حفلات بلاران او لغو فوري اي سفارات عصب دولد او ودن كان والاله ناي جبوتي اي كان استين مغالا دا مقدشة عاسمة دا صماليا اي اوحا كا قيب غلاي مدحدة دولد فدرال كا اي صماليا اي مدحدة ودن كا جبوتي او هركا اي مدحوين اسماعيل عمر جيل او اي مد مغالا دا مقدشة سيد اي سفارات دا سي لغو فوري لها قد بد دير او مدحدة دولد فدرال كا اي صماليا غارهان مدحوين محمد عبدالله فرماشو اي مدحوين ها ودن كا جبوتي اي كتش ديين مناسبة دا فريتان كا سفارة دا ايا وحا اي كاقا هالين ارما اي كمديين ارما هالوضا دل ايا سيدا اي مهمة دوين اولي دا هاي ان لس كاشا دا حيليغان صمالي واد داد قوبة او ابال لي ابال كان حتى ان موجيني نو او ان كتوسي نو runtii waxa ka horeeyay abaal kale oo umada Soomaaliyeed ee hore ugu geysatay dawladda iyo dadka reer Djibouti waa la heena waxa weeye bacdama dhaqankeenu yahay abaalku inuu wax weyn yahay abaalkii waa gudeen anagana waa gudi doonaa insha Allah duulahi raahdo mudane madaxweyne waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh taariikhu waa macallin halkan laba sano ka hor yaan dhagax dhignay haddana waa harag jarayna oo waa furayna safaaraddii inta laba sano gudaheeda ah waxay tan isoo xasuusay runtii dowladnimada Soomaaliya madaxweyne dowladdaada iyo dowlad iyo dad weynaha shacabka ee Djibouti dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay waxaan tagay Djibouti waxaan xariga aan ka soo jarnay dakadii weyneed iyo maxaan ku jiraahdaa meeshii marsadii commerce-ga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaa xariga ka soo jaray waxaan idin sheegayaa waxa dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha ee dalku soo maray nin kamid ah soo dhagax dhigay anna xarigan ka soo jaray intaasii waxa u dhaxeeyay dowlad Soomaaliyeed shan dowladood oo isbedelay Ismaaciil Umar Geele wili waa joogaa oo project-kii uu bilaabay waa dhameystiray annaguna waa isgadgadineyni waa isrogeyni macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha inaan wax ka baranno waxa xaqiiqa ah oo ku darayaa dowladdan isaa soo dhex dhigay kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister hal dekad yuu ugu yimid isagu wuxuu dhisay 4 dekadood oo kale yuu dhisay waxa ku baxday $1 billion annagu siyaasadan baranayna intaas waa isrogeyni madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geel oo dardaaran aad u dheer halkaas ka jeediyay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban ummadeenna oon dhageysanayna waxa ay naleeyihiin farinta ay nafarayaan waxa ay naga sugayaan intaba iyan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyay noo iftiimiyay in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kari lahayn inay leeyihiin nin aan ku rarayneyn yaanu ku furin baali intaana cadowgu uu meerisanayay uu waday hadalka dhaqdhaqaaqa uu waday kol uu dhar u jiiday iyo kol kaleba danageedii socodkiisa ayuu guusha ugu socdaa maanta iyo shalayna waa isdhaamaan welise waxa loo baahan yahay inaa la tuso in aan kaabanayno dhibka kaabanayno horumar aan ku tallaabsanayno aan wadno in aan annagu isku tashanno aan wadno inaan annagu isnoolayno aan tusno inaan cid kale
wixii wax lagu biirinayay kolka aan annagu sheegno waxa aan doonayno oo qurahatay inay magaranaysaa ay faraha la soo galaan wixii kale oo dhan wax weeyaan wax aanan loo baahnayn ummad kastiba waxa dahab iyada ka laalaada ma aragtay qaranba eegata maanta soomaali waxa ay leedahay hadday garanayso halkan lama joogeen hore baa loo socon lahaa calaa kullin ilaahay baa talada saaranaynaa wixii aan wadnayna waa wax aan isla ognahay aan doonayna uun inaan silsiladaha hagaag iskaga wada furno dadkeenna wixii dad kale looga sheekaynayana inaan ka ceshanno midnimadiinnu ha noolaato hadalka madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa u muuqanaya mid uu kula dardaarmaya madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya isla markaana uu ku muujinayo walaaltinimada ka dhexaysa dowladda jabuuti iyo soomaaliya loona baahan yahay in mar kasta isgarabsadaan waxaase dad badan ay aaminsan yihiin in ismaaciil cumar geelle sidoo kale uu dirayay fariin ku aadan in madaxda dowladda soomaaliya iska ilaaliyaan halista uga imaan karta heshiisyada ay la gelayaan qaar ka mida wadamada dariska ah gaar ahaan etoobiya iyo eritreya oo heshiisyo dhowra madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya gaar ahaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu la gaaray heshiisyadaasi qaar ka mid a ayaa madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo dowladdiisu waxa ay si weyn uga soo horjeesteen markii lagu dhawaaqay waxaana heshiisyadaasi ka mid ahaa heshiiskii saddexgeesoodka ahaa ee lagu saxeixay waddanka eritreya waxaana dowladda waddanka jabuuti xilligaasi ay ku andacootay in eritreya ay si xoog ah ku haysato dhul ay leedahay dowladda waddanka jabuuti islamarkaana ay aada uga xun yihiin in madaxda dowladda soomaaliya ay u ogolaadaan in cunaqabateynta laga qaado waddanka eritreya taasi oo laga qaaday